waxa lagu noqday qaranka uu ka soo jeedo mar hadaanu qarankiiba ogolayn xildhibaan ma oran karo baan anigu qabaa runtii sidaa darteed waxa qofku hadii uu cuno wax booliya ama uu wax xaraana cuno wuxuu ku dambeeyaa meel xun buu ku dambeeyaa sababtu waxay tahay waxa uu mudnaa waqti aan maanta ahayn hadii wuxuu yiri adoo aqal quraarada ku jiro bayd qarshaa seexda qolya sariya daarada ku jira ayaad qori ku tuurtaaye anna waan qarxinayaa booguhu qabay ma jeerteen waxaan leeyahay dhakool maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya Soomaaliland waxaad ku suntan tahay qasaaraha gobolka Sool ka dhacay ee naf iyo maalba leh dadka geysta ee iyagu ka dambeeya ee ku biil qaatabaad ku suntantaa waqtigaas ay ahayd in xabsiga lagu dhigo dulqaadka iyo isu tanaasulka iyo isjacaylka Soomaaliland darteed ayaa mudane xildhibaan lagugu yeedhay adigoon u qalmin wuxuu yiri gobolada waqooyi ka yimi calankan qaydiiday qalxi Talyaaniga iyo iyadoo qodaxdii ka taagan Ingiriis ninkii uu ka qaxay qoosiyana waxa weeyaan maantana dad uu wax yeeli karayo dhakool oo Soomaaliland maanta wax u dhimi karayo runtii maaha waxa la yiri rag boqol gaadhay iyo biyo qolateen gaadhay labaduba xaraan ka baaqsade way 28 jirsatay maanta awoodna qofna uma laha inuu qunyaro dhalatay dib u celiyo oo uu baabi'iyo waxa laga biila oo masaariifta reerkaaga aad ku qaadataa cashuurta danyarta caanaha iyo dhuxusha iibisa ayaad $3,000 ka qaadataa markaasaad waxaad ku sheekaysay Soomaaliland inay tahay maalin cidi leedahay hadaa maxaa lagugu siiyay lacagta maxaad ku qaadatay haday maalin cidi leedahay tahay ma cidaadadu u kamita ma kamaad mid ahayn qaranka Soomaaliland baad kamita sidaa darteed way ka qaldantay baan leeyahay way ka qaldantay dad baa jira hadiyo goraale iyagoo aqoonyahan sheeganaya oo caruurta uu waramo oo ururiya caruuraha aqoonyahanka ma waxa ka reeban inuu dadka waaweyn wax la gorfeeyo goorma loo rogay qof haduu aqoon leeyahay inuu caruurta urursado anigu waxaan ku aqaanay qof mar haduu aqoonyahan yahay inuu dadka dhigiisa ama aqoon leh ama taariikh leh inuu wax la gorfeeyo laakiin aqoonyahan caruurta uu khaasa waa wax laga yaabo runtii oo laga xishoodo waxaan leeyahay war waxaad wax ku noqoteen qarannimada Soomaaliland ayaad wax ku noqoteen runtii waxaan idinka mahad celinayaa inaad bacad taagantiin idinkoo sooman waxa weeye